ساعدو وبارتو دمدي سمحني مو وحانو وچار مادني حقا يا محكمة دا قبل كمرودي جيه سانو وكور كان لاها ولاها شقايا محكمة دا قبل كوها يسبو شدا ما دامو محكمة دا كمديهين قوباها وقو مشغول كبادن هاي داها دولدا سودو كلا وحانو يندين دين كو سمايني اسبدال لدى محكمة دا قبل كو يميد حق شقا إيا حق بلي عيادبا sida idin muuqata halkani waa barxadda hore ee maxkamadda gobolka Maroodije oo ka muuqdo isbeddel weyn oo xagga muuqaalka iyo bilicdaba ah marka loo eego sida awl hore ahaan jirtay waxaad arkaysaan goobaha loogu talagalay in dadweynaha iyo ciidda maxkamadda ay manaysaa ay dhigtaan baabuurta oo la habeeyay isla markaana aanay hore u lahayn maxkamaddu iyadoo markii hore ay dhici jirtay in qof walba uu gaadhigiisa halka uu doono dhigto isla markaana mashquul gelin jirtay wadada laamida ee hormarta maxkamadda dhib badan ay kala kulmi jireen ciidamada ilaalada maxkamaddu sidoo kale waxa xusid mudan in jidka hormara maxkamaddu awal hore ahaa mid burbursan balse waqti xaadirkan waa mid si fiican loo dhisay isla markaana gaadiidku si fudud u isticmaali karaan boorkan aad u jeedaan waa mid lagu soo koobay dhammaanba qalabka yaaladaha aan loo ogolayn in lala galo gudaha maxkamadda hadda waxaanu gudaha u galaynaa xarunta maxkamadda waxaan indhahaygu markiiba qabanayaan sida loo baarayo dadka gudaha u galaya maxkamadda kahor inta aanay baaritaanka bulshadu gaadhina waxay soo marayaan xafiiska xiriirka dadweynaha oo qof kasta laga diiwaan gelinayo magaciisa iyo waxa uu socdo iminka waxaanu ku sugannahay gudaha xarunta maxkamadda gobolka waxaanay indhahaygu qabanayaan dhir cagaaran oo lagu beeray ee sidoo kale waxaanu arkaynaa xafiisyada oo si habsamiyo shaqadu uga socoto iyadoo weliba boqolaal dadweynihii ay ku sugan yihiin gudaha maxkamadda indhaindhayn iyo kormeer guud oo ku saabsan howlaha shaqo iyo bilicyada ee maxkamadda gobolka sidaad arkaysaan waxaanu si kadisa hadda xafiiskiisa ugu galnay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodije mudane Axmed Dalmar Ismaaciil oo xilligaasi ku guda jiray howlihiisa shaqo inkastoo aanay ujeedadeedu ahayn inaan wareysi la yeelano mas-uuliyiinta maxkamadda haddana waxaa warbixin kooban naga siiya howlaha shaqo ee maxkamaddu siday u socdaan iyo waqtiyada la soo galo shaqada iyo xilliga laga baxo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodije mudane Axmed Dalmar Ismaaciil waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee uu ka mid yahay TV-ga Aerial ee sida kadiska ah saaka toddobadii subaxnimo noogu soo booqday xafiiska maxkamadda gobolka Maroodije iyaga oo doonaya xog dheeraad ah kana raba siday u shaqoto shaqada qaranka ee aanu hayno ummadda reer Soomaaliland waan soo dhaweynaynaa shaqadu waxay bilaabantaa toddobadii marka subaxnimo ilaa saddexda galabnimo halkaas aanu joognaa ummadda ayaanu shaqaynaynaa waanu ku faraxsanahay inaanu shaqayno sidaa dawdeel aanu soo sheegnay inkastoo ay howlaha shaqo ee maxkamaddu si habsamiyo u socdaan haddana lama odhan karo boqolkiiba boqol waa sidii la rabay عبد الرحمن أحمد إبراهيم عبد الرحمن بطاش أريال تيفي مجلة هرقيسة